in ka badan 130 arday oo ka qalin jabisay macadka Ablaal oo ku yaala magaalooyinka Guraaceel iyo Dhuusamareeb ayaa xaflad ballaaran waxaa loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaha Cabdi Jamaal Macalin Axmed ayaa warbixinta warka Dhuusamareeb ka soo diray. In ka badan 130 arday oo ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Ablaal magaalooyinka Guraaceel iyo Dhuusamareeb ayaa maanta munaasabadooda qalin jabinta lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ka soo qayb galay maamulka sare ee iskuulka Ablaal, xarumihiisa Dhuusamareeb iyo Guraaceel, macallimiinta iskuulka ka howlgasha, iyo sidoo kale waalidiinta dhasha caruurta qalin jabisay. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo xubno kale oo ka tirsan maamulada degmooyinka Guraaceel iyo Dhuusamareeb. Munaasabaddan oo aad uga duwaneed kuwii hore loogu qaban jiray xilliyada ardayda ay ka qalin jabiso iskuulada Ablaal, degmooyinka Guraaceel iyo Dhuusamareeb, ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Ablaal Cali Macalin Axmed Cali Duldul, waxaana uu goobta ka sheegay seetan. Laakiinse waxaan dhihi karnaa ilayskii nuurkii markaas la daaray weli waa daaran yahay. Dadka gobol Galgaduudna dad badan dafcada 8-aad ayay marayaan. Ardada hadda laga qalin jabisay iskuulada ka baxday oo jaamacadaha dhigato qaarkood masarkii diyaariyeen, qaar ay BHD hadda ka qalin jabinayaan oo dalka dibadda ay kala joogaan 1000 arday way ka badan yihiin. Marka lagu daro kuwa maanta oo qalin jabinaya oo 130 arday ah labada iskuul marka la isku daro, dad fara badan oo aan isleeyahay haddii aan iskuulka aan helin lahayn waxba baran lahayn ayaa ka bartay. Waxaan dadaalkaas ayaan ku saynaa iyo ardada maanta oo nasiibkooda ku soo caadiyey inay ku soo beeganto maalintii ay qalin jabinayeen 19 May. Intaa kadib goobtayna waxaa ka hadlay waalidiinta dhashay caruurta qalin jabisay, waxayna guul ku tilmaameen in caruurtooda oo joogta guryahooda ay ka qalin jabiyaan dugsiga sare. ugu dambeyntii xafladdan qalinjabinta ee ardaydan loo qabtay waxaa soo gabangabeeyay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana madaxweynuhu oo goobta ka ballan qaaday ardayda gashay kaalimaha koowaad inuu bixinayo jaamacadooda, taas oo si weyn u soo jiidatay ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadda maanta qalinjabinta. Marka way ku taageereynaya waxaan idin leenahay hambalyo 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 aan idin leenahay munaasabadda qiimaha badan ee macallimiintii iyo maamulkii iskuulku ay ka soo shaqeeyeen ama iskuulada aadaro Guraaceel iyo Dhuusamareeb oo qaybihii kala gelisnaayo ardadu ay soo sharifeen wiilka iyo gabadha erajaadkooda ugu sarreeyaan ardada maanta ka taxarujayda. Ardada mutaharijiinta haddii saddex ka midii isku darajo lahod saddexdooda waa ka bilaanaya, laakiin haddii wiil iyo gabadha ugu salaamooda gabdhaha gabadha ugu sarreeyday wiilasha wiilka ugu sarreeya waa Abdi Jamal Macalin Axmed, Kalsan TV.
قل قدود.